محاي تاي تلابة قوسين اي سهو قامي اياشا معارض كاهي اي قاطي حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي رجدي اي معارض كوكو قابين ان اي شعب كسيد ديگا ميسان وكعيان ايا حكومة دو سهو قبي قبيسي ويجيغا سياسة دا عصوب اي سومالي لان ايا ينور بحين تينان كسو قادن دونا حكومة دا سومالي لان او مجراها اوها يوم مدان موسى بيحي عبدي ايا برتي دا تويتر كوحا اي كوبا اي سي قرال كوبان او سو قبي قبين اي رجدي ايه قامي اياش معارضك تاسيو اي كوشيك تاي حلس كسار كا اي سيدا دردر تاليه اي دورشوين كا جمهورية دا سومالي لان كاقب سومي دونا لباكون يصدح يا لباتان حكومة دو ودانين ايسو وحنا اي شيكتين قدي دا دورشوين كا سومالي لان هايستان دا قاليه كبي حيلها دورشوين كا سومالي لان كاقب سومي دونا لباكون يصدح يا لباتان كواسي او اي حكومة دو قرشين اي سوين نقدان دورشة دا مدحتوية دا اي سيدو كالي دورشة دا ورورة دا اي اصحاب تبادان او اي من كا سومالي لان وكا سعود ويتي جيدي صدحا هقامي اياشا معارض كاها يا وحي مدوين كي وقدن بيسي كوها ولانا ايين طوفانو اي شيغين اي كاكعين دونان سومالي لان صدح يو طبان كان نوفمبر او اي وحي ريون كلمين يهين iyo sidoo kale shirar deegaameysan kuwaasi oo lagaga arinsanayay wajiga siyaasadeed ee waqtigan xaadirka ay Soomaaliland wajahayso talaabooyinka ka dhanka ah mucaaradka iyo rajadooda ay xukuumadda Soomaaliland qaadayso ayaa iska daba imanaya waxana ay ciyaareysaa shax ka jahwareerisay hoggaamiyayaasha mucaaradka oo xilligan ay xisbiyadoodu yihiin urur siyaasadeed iyo waxana si daahfuran uga socota doorashada ururada iyo asxaabta badan kuwaasi oo ay ka soo hari doonaan saddex xisbi qaran oo sharciiga Soomaaliland ugu leeyahay 14 urur siyaasadeed oo waqtigan xaadirka ah ku loolamaya gudaha Soomaaliland iyo sida oo kale saddexda xisbi hore u jiray kuwaasi oo sugaya inay la tartamaan ururada ka soo gudbi doona wajiga saddexaad ee tartanka doorashooyinka ururada iyo asxaabta badan ayaa waxa ay geli doonaan doorashada 2023 ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegtay in laga qaban doono Jamhuuriyadda Soomaaliland taas oo ay dhaqaaleheedii haystaan gudida doorashooyinka waxana ay bilaabi doonaan diiwaangelintii doorashooyinkaasi 2023 ay ku qabsoomi lahayd gudida doorashooyinka oo arintaasi ay tahay shaqadooda ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed